MHDYY Chokoria Chokoria Wankula Tadarma ya Chokoria MHDYY Wadani. Wadiganda bararaye midan ku doneni kasi jeddo kolka wicitanka kana qabanin farinta u qorta dadka tusaso kugu filan bahadil intaas kaxir laabto oo misna bayde waan kula dardaarmay anige ha u oynin kol horena kugu dangaarte kuagu marto kugu ciyaarte ka fiirso saaxiib mar kale midan oo kale saaxiib intay kugu dhici laheed caadi iskadi qoftan gooy mid kale ku hesa qoftan gooy kumana sujada kana gabso shala waxa aragtana iskilow sida kula dhaqantayna iskilow kuwa kale ku rabana bana buxaan hawliicin hana isasiin hana raadsan jaw nafta dhe kol hore ahayd ina ku fahme beenta hadalkaada runta moodi jiray isku kana dhiibay balse maanta maya kuna kaliga dhe jidka beenta la janqaate ayada ku jirta kol hore wadigan daba cararaaye midan ku doonayni kasi jeeddo kolka wicitanka kana qabanin farinta u qorta dadka tusaso kugu filan bahadil intaas kaxir laabto oo misna bayde waan kula dardaarmay anige ha u oynin kol horena kugu dangaarte kuagu marto kugu ciyaarte ka fiirso saaxiib mar kale midan oo kale saaxiib intay kugu dhici laheed mid kalu hele saaxiibkayga iskada sana laba kacleyntuna iskada ku iloobi ka ilbaxiye iskada raaliyo rabta buuna hele iskada hore loo yeeri soomaalina u tiri ruuxi arki waaye joogada jifka lagu madare markii hore adag ka lexde leexo xasuustay horena wuu iloobe leexo maanta wuu ladanya dhibna ma qabe leexo mid jecel buu hele la jifa leexo shale adaa diida asa ku rabe leexo maanta adaa raba asa ku rabin leexo adduunyada sideedaba waa wareegte ciyaarna waa galinka dambe wadigan daba cararaaye midan ku doonayni kasi jeeddo kolka wicitaanka kana qabanin farinta u qorta dadka tusaso kugu filan bahadil intaas kaxir laabto oo misna bayde waan kula dardaarmay anige ha u oynin kol horena kugu dangaarte kuagu marto kugu ciyaarte ka fiirso saaxiib mar kale midan oo kale saaxiib intay kugu dhici laheed ha u oynin kol horena kugu dangaarte kuagu marto kugu ciyaarte ka fiirso saaxiib mar kale midan oo kale saaxiib intay kugu dhici laheed.